Sagaalkan kooras mid kaad xiseynaysa inaad barato xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4 inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luqadda Ingiriiska, manhajkaas oo ka kooban 8 cashir, 12 kitanis, 8 base voice, 8 part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Page3, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis. Buuggaas oo ku qoran English iyo Somali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mid a ama laba ka mid a aad xiisaynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh. Ama sidoo kale Play Store-ka waxaad ka soo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiisaynayso aad uga qaadato. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Honorable Tun Dr. Mahathir Mohamad, my respected elders and my dear brothers and sisters, I welcome all of you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mawduucayna caawa ka hadlaynaa waxa weeye aragtida uu Islaamku ku qabo jihaadka iyo argagixisanimada. Islaam waxaa laga soo dhirandhiriyey ereyga carabiga ah ee ah salaam, kaasoo ka dhigan nabadgelyo. Sidoo kale waxaa laga soo dhirandhiriyey ereyga carabiga ah ee ah silm, kaasoo ka dhigan inaad arrimahaaga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dhiibato. Marka Islaam haddii lasoo gaabiyo waxay ka dhigan tahay nabadgelyo uu qofku helo marka uu arrimihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibto. Qofka markaa nabadgelyo hela marka uu arrimihiisa oo dhan Ilaahay u dhiibto waxaa la yidhaahdaa muslim. Maanta markaa hubka adduunka ugu muhiimsani waa warbaahinta, waayo warbaahintu maanta madowga waxay u beddeli kartaa caddaan, maalintana habeen ayay u beddeli kartaa, geesigana fuli ayay ka dhigi kartaa, fuligana geesi bay ka dhigi kartaa. Maantana warbaahinta caalamiga waxaynu ku arkaynaa inay barobagando iyo dacayad aan jirin ay Islaamka ku hayso. Waxayna maanta Islaamka ku tuurayaan bambooyin khalad fahan iyo marin habaabin ah. Artikal la soo saaray 1919-kii ayaa wuxuu sheegayaa muddo gaadhaysa 150 sano in Islaamka laga qoray 60,000 oo buug oo Islaamka ka soo horjeeda, taasoo ka dhigan haddii aad xisaabiso in maalin walba la qorayay hal buug wax ka badan. Wixii ka dambeeyey 2001-dii markii la qarxiyey guryihii mataanaha ahaa Mareykanka ku yaalay, buugtii intan way ka sii bateen. Sidoo kale maanta waxaan warbaahinta ku arkaynaa in muslimiintii lagu shaambadeeyey inay yihiin asal raac, xag jir, argagixiso. Marka haddayna horta isweydiino, waa maxay ereyga asal raac? Haddii ereyga asal raac la qeexo, micnihiisu waxa uu noqonayaa qof raacaya aasaasiyaadka iyo mabaadi'da ay maaddo gaar ahi leedahay. Tusaale ahaan, hadduu qofku doonayo inuu noqdo mathematician fiican ama xisaabiye fiican, waa inuu yaqaanaa oo uu raacaa mabaadi'da iyo waxyaabaha aasaaska u ah mathematicska. Marka haddii uusan noqonin asal raac xisaabiye ah, ma noqonayo xisaabiye wanaagsan. Sidoo kale qofku inuu noqdo saynisyahan fiican, waa inuu raacaa oo uu bartaa oo uu ku dhaqmaa aasaasiyaadka sayniska. Haddii uusan noqonin asal raac saynisyahana, ma noqonayo saynisyahan wanaagsan. Markaa dhammaan dadyowga asal raaca ah hal burush oo keliya ma wada marin karo, oo dhammaantood iskuwada mid kama wada dhigi karayno. Marka qofka wanaaggiisu waxay ku xidhan tahay shayga uu asal raac ku noqonayo. Anigan hadda idinla hadlayaa waxaan ahay asal raac muslim ah, waana ku faanayaa inaan ahay asal raac muslim ah, waayo waxaan aqaanaa oon aqaanaa waxyaabaha aasaaska u ah Islaamka. Waxaana ogahay ma jiro hal shay ama hal mabda' oo Islaamku iska leeyahay kaasoo gebi ahaanba kasoo horjeeda bani aadantinimada. Haddii aynu fiirino dictionary-ga ama qaamooska, in eriga fundamentalism ama asal raac inuu ahaa erey markii ugu horreysay loogu talagalay in lagu qeexo kristaankii Ameerikaanka ahaa bilowgii qarnigii 20-aad mudaharaadayey, waxayna ku mudaharaadayeen kiniisadda.
sida darted ayaa loo yiri koonu waa asarraac kristan ah. Waxa ay la mudaaraadsanayeenna waxay ahayd kiniisadu waxay aaminsanayd fariinta oo baybalku sidaa waxay ka timid ilaahay. Qolyahan kristanka ah ee mudaaraadka sameynayeenna waxay lahaayeen baybalku keliya ma aha fariin ka timid ilaahay, laakiin wax walba iyo xaraf walba oo baybalka ku yaalaa waxa uu ka yimid xagga ilaahay. Haddii markaa uu jiro qof caddayn karaa erey walba iyo xaraf walba oo baybalka ku yaala inuu hadalka ilaahay yahay oo xagga ilaahay uu ka yimid, qofka arrinkaa caddayn karaa. Haddii uu jiro qolyahan mudaaraadsan, mudaaraadkoodu waa sax. Haddiise sidoo kale uu jiro qof caddayn karaa in baybalka oo dhani uusan ahayn hadalka ilaahay oo ay taasina caddaato, qolyahan mudaaraadaya, mudaaraadkoodu waa khalad. Intaa wixii ka dambeeyey, dictionary-ga Oxford waxa uu qori jiray marka uu qeexaya fundamentalisti ama asal raac, waxa uu qori jiray fundamentalisti waa qof si adag u xoojinaya kutubtii mid ka mid ah diimihii hore. Laakiin haddana haddaad akhrido Oxford dictionary-yadan dambe ee soo saarto ee dib u soo cusboonaysiisay, haddaad kuwa akhrido isbeddel yar ayaa jira. Marka Oxford dictionary-gada cusub waxa uu qorayaa marka uu qeexayo ereyga fundamentalisti, waxa uu leeyahay fundamentalisti waa qof si adag u ayidaya oo u xoojinaya kutubtii mid ka mid ah diimihii hore, gaar ahaan Islaamka. U fiirso, gaar ahaan Islaamka ayuu kusoo biiriyey. Isla markaaba markaad maqasho ereyga fundamentalisti, waxaa maskaxaada qub ku soo oranaya oo ku soo degdegaya Muslim. Taas xataa waxay sababtay in dad badan oo Muslimiin ahi ay dhahaan iyagoo isdifaacaya, may, anu fundamentalisti ma ihi, anu asalraac ma ihi, anugu xag jir ma ihi, inay saas dhahaan. Aniguna haddaan Dr. Zakir ahay, waxaan u sheegaa inaan ahay Muslim xag jir ah. Waxaana xag jir ku ahay naxariista, waxaana xag jir ku ahay jacaylka, waxaana xag jir ku ahay cadaaladda, waxaana xag jir ku ahay daacadda. Marka maxaa ka khaldan inaad xag jir ku ahaato naxariista, dulqaadka, cadaaladda iyo daacadnimadaba? Bal wakaas hal qof ma ii sheegi karayaa waxa ka khaldan haddii aan xag jir ku noqdo naxariista? Xataa qur-aanku wiina farayaa inaynu si xadhaafa u noqono dad naxariis leh. Marka haddii aad ku dhaqmiso islaamnimada, waa inaad naxariista iyo dulqaadka iyo daacadnimada xag jir ku ahaataa. Sidoo kale, warbaahintu maanta waxay ku shaambadaysay muslimiinta inay yihiin argagixiso. Bal horta aan isweydiino ereyga argagixiso waxa uu yahay. Argagixiso haddii lasoo koobo waxa weeye qofka sababaya argagaxa. Tusaale ahaan, qof tuugaya haddii uu arko boolis wuu cabsadaa, wuuna argagaxaa. Marka haddii wax laga qiimeeyo oo wax laga eego xagga tuuga, boolisku waa argagixiso. Weliba inta badan waxaanu aragnaa hal qof oo sameynaya hal ficil ayaa waxaa la siinayaa laba magac. Tusaalaha ugu fiicana wuxuu noqon karayaa Hindiya markii ay Britishku ka talin jireen, waxaa jiray Indiyaan badan oo u dagaalamayay waddanku qaabkii uu xornimo u heli lahaa. Dadkii markaa xornimada Indiya u dagaalamayay dowladda Britishku waxay u taqaanay oo ay ugu yeedhi jirtay argagixiso. Laakiin anagu haddaan nahay Indiyaan, dadkaas waxaan odhan jirnay xornimo doon. U fiirsa markaa, waa isla dadkii, isla ficilkiinba sameynayaan. Haddana laba erey bixino oo kala duwan ayaa loo isticmaalaya. Taasoo ka dhigan, haddii aad aaminsan tahay in Britishku xaq u leeyihiin inay Indiya maamulaan, dadkan waxaad ugu yeedhisaa argagixiso. Haddii kale oon fikirka aaminsanayna, dadkan waxaad ugu yeedhisaa xornimo doon ama halgamayaal. Anii dadka Indiyaankii markay i weydiiyaan muslimiintu maxay argagixiso u yihiin, waxaan ku dhahdaa waxaan ku weydiiyey 20 sano ka hor Britishku Bhagat Singh waxay ugu yeedhi jireen argagixiso, ma aaminsantahay markaa? Markaas intuu madaxa ruxo ayuu i odhanayaa may. Markaasaan ku dhahdaa xataa anigu kuma raacsani Bhagat Singh inuu ahaa argagixiso. Marka haddii aadan ku raacsani Britishka Bhagat Singh inuu argagixiso, maanta Britishku markay dhahaan muslimiintu argagixiso, maxaad ugu raacaysaa? Haddaynu taariikhda dib u eegno, tusaalayaal aad u fara badan oo noocan oo kale ah waynu soo wada helaynaa. Tusaale ahaan, qarniyo ka hor waxaan ogeyn Britishku inay gumaysan jireen Amerika, gaar ahaan 1776-dii waxaa dhacay kacdoonkii Amerika. Waqtigaas markaa waxaa jiray Amerikaan badan oo u dagaalamayay qaabkii ay Amerika xornimo u heli lahayd. Waqtigaas markaa George Washington dowladdii Britishku waxay ugu yeedhay inuu yahay argagixisada ugu weyn. U fiirso, 1776-dii argagixiye number 1 waxa uu ahaa George Washington. Intaas kadib markii Amerika qaadatay xornimadeedii, argagixiye number 1 waxa uu noqday madaxweynihii Amerika. Sidoo kale, tusaale waxaan soo qaadan karnaa South Africa. South Africa markii ay xukumayeen qolyihii aaminsanaa sarreynta caddaanku, waxay xireen Nelson Mandela, wuxuuna xabsi ku jiray in ka badan 25 sano. Waxayna ugu yeedheen inuu yahay argagixiso number 1. Intaa wixii ka dambeeyey markii South Africa ay heshay xornimadeedii, argagixiye number 1 ayaa wuxuu noqday madaxweynihii South Africa. Intaas kadib waxa uu helay Nobel Peace Prize oo ah bilaa sharafta nabadda la isku siiyo.
وفرس مركع فعل كي مركي ورا وكم تيستي أرجع حسن ماذا إسلا فعل كي أيو كم تيستي بلا شرف النبضة هل كاس مركع وحنا وعد أنا ساعة كل بقف كي أول لي مجا عو بحيو أم بعصعنا يا أوقف كل بيا مجا عاسي أم هخل دنادو أم هصح سنادو سادر زد ورباهن تو ما أنت آد أي وحب بلان تاي مجا عو الباقي بحسانا نسيب در وقف كو كل بيا تاسنا وصوت عنو إري ما أنت هوب كوجين إلا استعمالها وورباهن تا ورباهن تا سو أود أله ما أنت عاد إن هبن كردكتو فليغان جيس كدكتو جيس يغان فليك كدكتو لكن نسيب درو هدين المسلمين هاي آهد اينا اوغدب دعسان هاي ورباهينتا مركا ماانتا إريغا سيدي وين لو خلت فهمي واجهادك حتى قالادا او كليميسان خلت فهمين حتى مسلمين تلفتو دي ايا خلت فهمي سيدي عدرتيد تدك آن مسلم كاهين إيا حتى قيبا كميدا مسلمين تو وحي موذيان إن تغال والبا او سمية قف والبا مسلم اهي او سمية سبب والبا هدو دونا او سمية عانمو أما هو سمايو فايدة وكهليو أما ودن هو سمايه إنه يهي جهاد مركا جهاد كماها تقال والبا وقف والبا مسلم سمايه صوت دون هو سمايو كاس جهاد لميد هذا لكن جهاد كوا إري عربي أح كاسو لغو سردران ريي جهادا كاسو كدغن هلغن حتي معنى إسلام كلا سارانا حتي وقف كوا هلغميو قاب كي أي بلشود أوا ناكسنان لهايد قف كاسي جهاد أيو كتر أي كدغن تاي جهاد سدو كلا وحي كدغن تاي قف كو إنو هلغمو مركو فرنت تقال كتشرو صالحان مركا حدي ارتيغو او ادداليو انو باسو امتحانكا عربيهان وحن ارنينا ارتيغاس وحو سمينيا جهاد تد بذلنا وحن امالينيان جهادكا مسلمين تاو كليه اني سمينيان قرآن کا داد آخر دو وحد ارکی سا آیاد بدن او شیگیا حتی داد کان مسلم کا اهینی اینی جهاد سمیان الهینا قرآن کو وحو کوی دی اللہ سیز اند قرآن ایل سور لقمان چاپت نمبر 31 واس نمبر 14 بني آدم كو وحن او درطارن لبديس والد هو يدينا وحي لسو مرتدب الهي مركا وحو ليا هاي انا غانا اي مهنق والد كان او مهنق حتى انا آيات كو حتا وحي لاذا هاي حتى اللي بدا دو والد اي كو لتشاها تمان انا اد انا او الهي اه اد اي شريك ياشو او عبادة دو وحكا الى ولا جسو هكا يهلي لكن الدنيا انت اللي تشوغو ونا كلا صاحب او فرس مركا آيات نوحا شايق ساعة والدين ان مسلم هاين انا السمين ايان او اي كو لتشاها تمان او اي كو لها القميان ويل كوذا انو شرك سميه أو إلهي عبادة وحكروه كروه ذاتشو مركا جهاد كان نوعنا وحلو يقانا جهاد في سبيل الشيطان لكن المسلمين توحلو قبانيا إنا سميان وحاوية جهاد في سبيل الله مركا إسلام كلي وحو وكل يهي جهاد في سبيل الله إن لقو جهاتمو جدك إلهي مركا إنت أقبان أورنتياليستيو أورنتياليستي وحلو استعمالا نمانك الرجل بيتك أح إيه برتيت لقنك إيا لقض عربتا كواسا أورنتياليستي ليلا ذا مركا كواسي marka eriga jihad macneenayaan waxay yiraahdaan jihadku waa dagaal barakeysan haddana nasiib darro dad badan oo sheegta inay yihiin culimo muslim ah ayaa iyaguna macnaheena kala qaatayo jihad markay macneenayaan waxay yiraahdaan dagaal barakeysan ama holy war laakiin holy war haddii af arig loo bedelo waxa uu noqonayaa marka haddii quraanka akhrido marna uma soo helisid meel lagu sheegay xarbul muqaddasa xataa ma jiro xadiis uu rasuulku sheegay sallallahu alayhi wasallam oo sheegaya jihadku inuu yahay xarbul muqaddasa marka hadda dib u eegto taariikhda erigan holy war markii ugu horeysay waxaa loo isticmaalay in lagu qeexo crusaderiska kristanka ahaa kuwaas oo dadka ku khasbayay kuna leenayay iyagoo adeegsanaya kristanimada waxayna tumanaan kun oo qof ku dileen iyagoo adeegsanaya kristanimada hadda sidoo kale taariikhda akhrido dadkii ugu faraha badnaa ee loo dilo iyagoo loo adeegsanayo magaca diin waxay ahaayeen oo sameeyay oo loo dilay kristanimada waqtigaas markaas ayaa hid markii ugu horeysay ee la isticmaalo eriga xarbul muqaddasa ama holy war ama dagaal muqaddas ah oo barakeysan ficilkaas marka ay berigaas sameen jireen ayaa maantana islaamku u isticmaalayaan u fiirsa marka fundamentalist oo isaguna asalkiisii kristaanka loo adeegsan jiray maanta waxaa loo adeegsanayaa muslimiinta holy war ama xarbul muqaddasa oo beriga kristaanka loo adeegsan jirayna maanta jihadka ayaa loo adeegsanayaa sidaa darteed haddii aad rabto ujeedada iyo waxa laga wado jihaad waa inaad akhridaa kutubta islaamku waxa ay jihaadka ka yidhaahdeen oo ugu horeeyo qur'aanka iyo axaadiista rasuulka sallallahu alayhi wasallam markaas ayaad fahmaysaa jihaadku waxa uu yahay haddaba haddii aan qur'aanka akhrino waxaanu ogaanaynaa it's mentioned in the quran in surah hajj chapter number 22 verse number 78 ugu dambeyntii la soco muuqaalada dambe ee aan insha allah soo gelin doono kuwaas oo ku saabsan su'aalaha iyo mowduucyada muhiimka ah ee uu ka hadlo Dr. Zakir Abdulkarim Naik. Sidoo kale hadii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, ku soo biir online private-kayga kaas oo ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajaynayo hadii aad sida u yahay u barato
inaad insha Allah boqolkiiba sagaashan wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale haddaad tahay arday, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan u barato.